markaan u xisbiyada kala ma diidanin inta waxaan leeyahay fifa waan leeyahay kulmiye fifa u cud baan leeyahay jiraa joogo waa xisbi qaran aniga cayiga ma mudna mid walba ammaan ba iga mudanaya karaamo waayo waa xisbiyadii qaranka ay madaxda qaranka haddaan caayo oona fadeeyo dee waxa weyaan qarankii baan wax u dhibay moogtay marka karaamo inaga mudan yihiin sharaf ay inaga mudan yihiin horta runtii haddaan anigu aan Wadani aan taageero iyo haddii aana taageerinba waa xisbi qaran weeyaan inaan in yaro kooban halkan aan ku dacweyno in yaro koobanna halka wada hadalno waxaa jira mowqifyo farabadan oo aan xisbiga mutaqaanay xisbiyada Soomaaliland oo dhan aan ku cambaaraynayo maaha Wadani oo kaliya xisbiyada Soomaaliland oo saddexdaba waxaa jira mowqifyo aan ku cambaaraynayo oo runtii guud ahaan aan ku wada arkay dhammaantoodba
وداني نقول بان رجينيا ودادو كسعده يسودو سعده وحيلتها إنو إن شاء الله ونقن دونو كدالك يدادك با أنفعه إلهينا هكاردقو هادو خلادات كسبتو أنفعي واينا سيدا أين كو كالوغو سهرشي سنو وينوغو سهودو هرشي سنين أخونتي وعي إنغا وحينو دانا إنغا بطاقاناي فايدو ينوغو جرتو إدالك إنهاجيا إما تيدا إنهاجيا إيه هرمورك إنا غارسينيا إيه إنغا إنا وضايا أي نفرنتي أنو ما هي مختارة ضيو منحوا إنه دحرحات لكن هذا يحس من نقطة تقف مدن بثرة عيسى وما قيب سامي سيد مدن بثرة عيسى مركا ما قف كيقول دحرحات وحكنا قن كرا سومال لأنه دم دحرحات كي ما قف كيو وأنا متغناي أن دحرحات سومالي ودم من دحرحات ما قف كيقول سيدا لكن قفكو أركتين وراعي كرا حسبي وحقلا دنيا كم تشرو ونا تاجير كرا وحقلا دنيا كم تشرو لكن بدو عندي كلا هلا يا لما تيم بنا دوني هلك إنك سكوت بيعوا قفكو هادو حسبي تاجيره معني يسمى ها قبيالة بكو تاجير واي أنت بضم واحد نركا هاد حسبي كذا شيء وح يقول لي واق قبيالة وحسبي قبيالة ذي وحبسي إن حسبي قبيالة وتاجم بقول لي مركا رنتي واحد عادي أدو سهر شيء ولا أو هلك يسات مكو سلام كتير دنيا رنتي عادي أدو نقول سهر شيء ذا xisbiyada in Soomaaliland ka tirsan waa saddex xisbi weeyaan micnuhu marka ma aha xisbi walba qabyaalad ay u taagan yihiin ma aha micnuhu samaha adeen hoos isugu soo noqono aan runtay isu sheegnaan runtii xisbi walbaaba de qabiilun ba hortaagin ninun ba hoggaaminaya hadda mu toban ba wada hoggaamin lahayd toban ba u noqon lahaa ma taqaanayeen u noqon lahaa madaxweyne u noqon lahaa kulli midun ba musharax u noqon lahaa kaasina qabiilun ku dhashay kaasina qabiilun ku dhashay marka ma aha inaynu eegno madaxayaha fadhiya si qabiilkeygu yahay xisbiga dhan aynu ku cambaareyno ma taqaanay qofka qabiilkiisa aynu ku cambaareyno ma aha xisbigu isku jira dad farbadan baa ku jira cid walba way sheer gareynaysa uma inaanan samaysanin inaynu xisbiyada qabiilad ku cambaareyno marka ceeb weeyaan horta qabiiladana ay sor wadaan halka inta iska dhigtaan iska duduubtaan xisbiyada maalinta kiriyeed gareysan ee atraadan xisbiyaanu nahay oo dimuqraadiyad baan ku soconaynaa ayaa xisbiyada iyo waxaas oo dhan ah qabyaaladda iyo waxaas oo dhan ah dhinaca iska dhigtay marka ina xisbi dhan oo qaran oo taagan oo dhisan oo bihiisii dhagihiisii wata aad tiraahdaan marka aragtaan buu waa xisbi xisbiga sankarillaahi bakar waa xisbi qabyaaladeed horta runtii aad iyo aad baan ku soo horjeeda waana wax aad iyo aad u foolxun isagu hadduu qabyaalad noqdayna dee labada kaliba qabyaalad ma markaa noqonayaan runtii waxaan aad iyo aad u la yaabay oo ma taqaana sometimes aan isweydiiya dadba waxay ku odhanayaan in markay ku arkaan yacnii qabiil ahaaneed markay ku arkaan ayay waxay ku odhanayaan waxaad ku raacday xisbiga waxaad ku raacday qabiil baad ku raacday may wallahi qabiilku maan raacinin waxaan ku raacay aragtidayda iyo mowqifkayga iyo inaan anigu isleeyahay malaha danta guud ee Soomaaliland ayaa ku jirta xisbiga ayaan ku raacay laakiin kuma raacinin qabiil qabiilka aan ka dhashay haduu isagu yahay micnuhu maaha inaan markaa aan u aan xisbiga qabyaalad aan u galay micnuhu maaha waxaan qabyaalada leeyahay haddii isku badbadino oo aan in badan ka hadalno runtii waxa inaan qabs ku sameynayno wixina ay cudurkiinu inagu sii badanayo qabyaaladiina aanaynu tirtirayno oo aanaynu iska daynin hase ahaatee ay noqon doonto wax wabna oo huba oo aan isu isticmaalno mar walba oo aynu mar walba isku weerarno inay noqon doonto marka aynu iska daynaan idin leeyahay runtii dhammaantiinba inaynu iska dayno iska dhaafno qabyaalada ayaan idin rajaynaya oo idinka baryayaa oo idinkula talinayaa aad iyo aad baan soo wada dhawaynaya dhammaan inta gadaal halka kasoo gashay maanta waxaan doonayaa inaad kala hadlo lambarka koowaad waxaa i dhiba ee aan aad iyo aad u xanaaqaa waxaad soo hadal qaadaysaa ucid waxaa la arkayaa maxay tahayn Jamaal Cali Xuseen baa la arkayaa waxaa loo arkayaa qabiilkiisa waxa lagu leeyahay waa xisbi qabyaaladeed waxaad soo hadal qaadaysaa kulmi waxa la leeyahay waa xisbi qabyaaladeed waxaad soo hadal qaadaysaa Wadani waxa lagu leeyahay waa xisbi qabyaaladeed waayo okay waaye wixiiba hadday markaa qabyaalad inaga wada noqdeen
xisbiyada oo dhan marka haday qabyaalada naga wada noqdeen qabyaaladiina in ay ka dhigan inuu isku weeraray noqoto wabiga kaliya ma taqaana in ku dagaalano isku weerarna in noqoto inagiina in qabyaalad ka wada samaysanahayba oo aynu qabiil wadana qabyaalad ka wada samaysan cudurkii inuu samaysan yahay marka waa yahay dhankeebeen u kacna waxa fiican inaanaynu mataqaanaa xisbiyadeena iyo mataqaanaa meelaheena tiirkeena aynu ku tiirsannahay mataqaanaa inaanaynu qabyaalad aanaynu ku weerarin siyaabo kale laysu weeraraa siyaabo kale laysu duqeeyaa siyaabo kale mataqaanaa wax laysugu sheegaa laakiin qabyaalad haddaynu isku weerarno oo aad anaga qabyaalad igu soo weerartid markaad ii aragtid aan cirro kaaga dhex sawirmo oo aad tiraahdo cirro waxay ku raacday qabyaalad dee taasi waa khald weeyaan marka aniguna adiga markaan ku arko adigoo mataqaanaa xisbiga kulmiye sita calankiisi sita dee aniguna meel unbaan adiga kaa sawiranaya runtii waxaan ku leeyahay dee aniguna ciran raacaduna kaa waxunbaad ku raacday waaba qabyaaladii cad hayaay wadaahiriya shams waa iyadii cad oo aan mataqaanaa bs marina weeyaan marka runtii waxaan doonaya ka wada faa'iidaysano halkan waxaa qabyaalada la yiraahda ee aynu isku cayno ee aynu ka dhigano inaynu hoos isugu dhigno inaynu iska diino ayaan aad iyo aad u jecelahay inaynu xisbi xisbi u aragno oo aynu saa ku sharafno haddii aan mataqaanaa adiga ku cajabinin oo aana doonaynin inaad adigu xisbiga aana xisbi ahaaneed aad ku raacdid just leave it marka waxaad tirahda xisbigaasi miyuu cajabinin laakiinse kaas ayaan anugu ahay laakiin cayda aflagaadada weerarka ataaga haddana qabyaalada isku ataagayo waa wax aad iyo aad u fiican midda kale inaynu mataqaanaay ka ilbaxno oo aynu hore uga soconno ayaan aad iyo aad u jecelahay waxyaabaa laga ilbaxaa hore looga socdaa aynu ka ilbaxno maalin walba islama sii hortaagnaanayno un mataqaanaa qabiil qabiil maalin walba iskuma weerarayno dee cirre qabiil buu ka dhashay anigu qabiil baan ka dhashay adugu qabiil baad ka dhalatay kuwan kale meesha yaacya qabiil bay ka wada dhasheen de qabiilkii ilaahay baa meeshay dhigay wax la baabi'inayana maa waana wax years and years and years and years ina soo hortaagnaa oo inagu rafanaya weeyaan markaa si mataqaanaa waxa la yidhi waxaa markaad doonaysaa soo saartay waa inaad mataqaanaa adigu iska bluudo marka ugu horeyso oo aanad dadkii mar walba qabiil aanad ku ataagin oo markaan indhaha saaro kulmiyo inaan kulmiyo shaambad qabiil aanad saarin oon ku weerarin dee waa qabiil waa ceeb weeyaan waxaasoo kale inaan aad iyo aad u jecla cudurka inaan iska yeelin aad u jecla si aynu horumar u gaadhno hore u soconada yah way dadka qaar baa markay indhaha kugu dhuftaan baka oranaya oo waayo waa qabiilkee ilaa ay qabiilkaaga helaan aanasanayn erono waxay ka heliyaan ma garanaya laakiin markuu qabiilkaaga helo ee loo sheega lagu yihahdo waa qabiilka ayuu mataqaanaa nafiisaya uu dib u fadhiisanayaa uu relax dareemayaa markaa waxaas durka in yar intaynu doo qaadano dhamays cabdi aad baan kugu salaamay odayaasha mar bay kugu sanaya odayaasha caawa aynu ammaan gelinaynaa dhamays odayaasha caawa kama hadlayno aynu ammaan gelinaynaa caawa waxaan ka hadlayay xisbiyadan ka hadlayay soomaalina ma ka hadlayay faqsh ayuu shaqayn jiraa safa cusmaan safa cusmaano walaal waan kaaga jawaabaya kelmadda waan kaaga jawaabaya cirre haa laga yaabo inaad adugu isleedahay cirre faqash buu shaqayn jiray ama saad halkaaba kusoo qortay aragtidaada aad leedahay cirre faqash buu shaqayn jiray laakiinse waxaad ogaataa walaalo madaxda dalkeenna inoo taliso oo dhan inay lasoo wada shaqayn jirtay dee jamhuuriyadii jir jirtay soomaaliya loosoo wada shaqayn jiray lasoo shaqayn jiray waddanku uu isku jiray oo aynu ahayn dad de mataqaanaa ishaysta aynu ahayn deila in dhowaan baynu kala goonay marka qofka micnihiisu maaha qofku hadduu xaggaa kasoo shaqeeyey inuu mataqaanaa lasoo shaqeeyey waayo lala wada shaqeeyey silaayaa lasoo shaqeeyey mid aan lasoo shaqeynin oo mataqaanaa ku jirin ma jiro marka cambaaraynta mataqaanaa caynkaasoo kalaha walaalo ma fiicna in laysku cambaarayno ma fiicna naw imika wixii mataqaanaa taagan ee imika aynu hayno ee imika ah haddii mataqaanaa de tago uu lasoo shaqeeyo haa waynu ku jaaj garayn karnaa laakiin wax beri hore tegey oo ay kuwanoo dhanna ku wada jiraan kuma jaaj garayn karno taas bay la tahay ciro anu waxaan qabaa ciro inuu yahay mataqaanaa qof aad iyo aad u degan waxaan qabaa ciro inuu yahay waxaan qabaa ciro
inuu yahay qof mataan in badan ka hubsada ee waxaan qabaa inuu yahay qof aan mataqaanay dagaal iyo dhibaato inugu oogay inaanu ahayn qof mataqaanay uu yahay degan qofkuna haduu inta uu haysto runtii horumar baa laga gaaraa runtii aqoontiisa kalena dad runtii way u dheer tahay ciro oo kaliyana maahe dee dowlad marka la dhisayo dad aad iyo aad u fara badan baa dowladii la dhisaya soomaa dadka dowladda la dhisaya ayay markaa ku xidhan tahay horumarkay gaarsiinayaan iyo say shaqada u qabanayaan iyo waxa ay inoo tarayaan iyaga ayay mataqaanay ku xidhan tahay isagu waa shaqsi kaliya shaqsiga kaliya inoo muxuu inoo qabanayaa maaha laakiin shaqsigu wuxuu wataa baggagekiisi buu wataa oo fara badan oo dad aad iyo aad intelligent oo ah ayuu wataabaan anigu qaba marka kuwaasi waxay inoo tarayaan iyagoo together wada shaqaynaya waxay inoo tarayaan ayaynu ka amba qaadaynaa inuu eegayna runtii haska caytmaan walaal iska daayo dadka caytmaan wixii caytmayo free waa u tiinina caytantaan kus awa si fiican u seexanaysaan waxa liyo dadka qaarna wax la siiya tablet wala siiya kinin baa la siiya mugt kininkaasi habeenka ku seexdaan marka dadka qaar baa kinin caydi waxay noqotay kininkooda ay ku seexanayeen habeenki ilaa marka free iska qaata kininkiino iska caytama haa si fiican baan u aqaanaa ciro wax weeyaan waa qof mas-uul weeyaan mas-uul weeyaan marka runtii waxaan aaminsanahay inuu dalna wadi karo dadna wadi karo mataqaanay dad aad iyo aad u fara badanina ay runtii ila ogyihiin midaan anigu imika halkan idinka sheegayo kaliya maaha haa cali dambiilo walaal aada baad u mahadsantaa cali dambiilo aada iyo aadna waan ku salaamayaa dhammaantiinba aada baan salaamayaa haa afka isa qaba marka inagu soo celiyay arrinteen waxaan ugu soo celisaanaa inagu soo celiyay arrinteen Xisbiga inagu soo celiyay haddaba waxaan ku hadlaynaa imika kama hadlaynaa mataqaanaa xisbigaas iyo xisbiga iyo xisbiga kama hadlaynaa laakiin waxaan ku hadlaynaa qaladaadka mataqaanaa meesha soo gelaya haddaan qaladaadka liisu sheegina la odhanin qaladkaa iyo qaladkaasaa dhacay dabeetan qofka bilaadanka intuu dub fadhiisto qaladkiisii aanu dub u eeginin iyo wixii meesha ka qaldabay waxba inooma hagaagayaan marka waxaan taabto wadani waan aaminsanahay waan aaminsanahay waxaana aan ugu ducaynaya in ilaahay uu ka dhigo kii talada kii horumar ina gaarsiiya kii ina sii wada imika waynu haysanaa horumar nabadna waynu haysanaa alxamdulilah laakiin halka aynu taaganahay kii inaga sii qaadi lahaa kii mataqaanaay midayn inaga wada dhigi lahaa kii isu kenkeeni lahaa kii iskan jeclaysiin lahaa kii ummadda kale ee soomaalida ee walaalihiina jiiraankiina wanaag inuu soo dabaali lahaa wanaag aynu ku wada noolaan lahayn wanaag aynu ku kala bixi lahayn wax weeyaan waa wado dheer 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 baa la qaadayaa marka wadadaa dheere la qaaday diriqadaa dheere la qaaday la lugeynayo kii inaga saari lahaa inuu ilaahay inooga dhigo ayaan horta inugu daniyaadna waxa weeyaan qaladaadka ee xisbiyadu leeyihiin ayaan doonayaa inaan in yar ka yarata taabto qaladaadka xisbiyadu leeyihiin waxa weeyaan xisbi baa jira mas-uuliyiin baa ku jirta xilkii bay hayaan mataqaanaay marka ay xilka hayaan xilka wadaan walaal haa naag baan ka ahay siyaasadda waxaan kaaga sheegayay iska dhegeyso hadday aanan dhegeysan karaynina you free to go walaalo kumaan qasbino kumaan oranay dhegeyso naagtuna ninka ayay la caqli tahay ninka ayay la taam tahay wuxuu ninku qaban karo ayay qaban kartaa wayba ka sii siyaadin kartaaba runtii marka horta kelmadan naag baad ka tahayka caqli badanahay ninku wuxuu qabanayo wax kasii sareysa aan qaban kara ayaan aaminsanahay markaa hoose sudhiga yaray haddaad adigu qof dumara tahay magacaaga hor umaanba fiirsanin haddaad qof dumara tahay oo aad leedahay naag baad ka tahayna adayba ceeb kuu tahay shim kuu tahay haddii aad nin tahayna inaad maxay tahay hoos u dhigtid dumarka aad iyo aad bay kugu farxun tahay runtii intaasaan ku dhaafaya waxaan waday mas-uuliyiinta waday mas-uul baa meel qabanaya
حسب وكتر سيهاي أما مسؤولين وكتر سيه دورد وكتر سيهاي وحبو كمسؤولي شقدي أوذي ومحكا أو هاي أي أنا متقنا أن سلوبني كم أنا راعين شعب كيو دمبكم دهرادي قيل ذي باب ذاتي وحلي مسؤول كاس مسؤول في عن معها وأنا كقائلنا أنا كقائلنا إدوار بوا كقائلس ولا قد عودي مسؤول كيو مركا متقنا سمحة شقدي وكتجي أما متقنا شقدي وكفلستي وعرضي حسب كلا أي كبير حسب كلا أيام تقنا مسؤول كي سودوينية وحلي هي مسؤول علوس أو سدنا أو سدنا أو بلاي كذا ده وكان وكان أيام نقص كبير مركا إن أروح عن السويدية مركا كنت دواي بلاي ده بناي موقتة مركا أروح عن السويدية واي مسؤول كن مسؤول كي شالي طالع عن كعبنا إني إيه متقنا دواتا ده نقص ميني aanu lahayn ma taqaanay inaan ugu na dhibaateeyay oo shicibku dhanba ka cabanayay miyaanu hayn intee waxa hadaan aanu afkaran lahayn sidoo haddii xisbigan kale lagu soo dhaweeyo oo xisbigan kale in case ba uu qabtaba talada dalka uu qabtaba maxaa markaa inaan uu masuulkan u fadhi anayna wadiido wuxuu qabanay masuulkan oo reer waan ogaaba halkaan ka masuulaha halkaan u fadhiya halkaan wax ka qabanayay markaa aniga markuu igu soo wareego xaggan u soo wareego wuxuu ii tarayaa maxay tahay taasoo in Sweden moqt wuxuu ii qabanayaa si anigu dadkii shicibka ahaa ee aan haystay marka ay arkaan kay shali tool ka cabanayeen oo halkaan ku soo wareegan leeyahay ii soo dhawo oo la soo dhaweynayo lagu soo dhaweynayo xilki lagu soo dhaweynayo wax walba lagu soo dhaweynayo markaan anigu arko isma weydiinayo isma oranayo miyaa ma taqaanay inaan oo kan shali ka cabanayay buux حكم بالغوص الدوي مركا وسط الدفر محمركا محمركا يسبدلي والله واركت ذي ذوي تطفر بدنو إني أركت ذا يلقى من بيلات هاي مركا نروح نجعلان لها وجه عصب وحنادي أروح نجعلان لها وجه عصب قف عصب إلا تراي كريب وحلك الجوع أبو سدو متقانا ما يمغلي سانرتا ولا يمغلا ولا مغلا افراحي آمين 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 وين دعي سننا إن شاء الله إني لهي نقد القابل من دعي سننا فردي واي مغشان بيلا تلمان تنبوي مغشان marka anigu waxaan aan Sweden maxay ay tahay oo masuulkani haduu xaq ku soo fal garoobay gamba shaqadu hay aan ka dacwoonay oo aan shalay ka qeylinay maanta markuu hadana xaniis soo fariistay dawladda soo xaq ka dhalatay hadana dawladda soo halka kala jaanqaday maxay isbedelay oo waxyaabaha aan Sweden moqtay micnuhu ma aha oo mutaqanaay inaan food buu ii keenayaa taageer u keenaya mataqaanay waxaan ma kaday dadan waxaan laga faa'iiday halkiisii hor u fadhiyay ma wax kaga faa'iiday lama de samahamya soo khaldanay kuma dheeranayo runtii kuma dheeranayo laakiin in xisbiyada oo dhan waxaan rajaynayaa walaal kuma burburi burburi walaal kuma garanay faqashada ka halisidna ma garanay walaal iga daafka haysaarin dad aan mataqaanay doonin xilganina aan afkas la galno meeshan uma soo fadhiisanin id aan baariyay inaan caayo uma soo fadhiisanin aragtidayda un baan doonayay dadka inaan la qaybsado oo aan u gudbiyo marka iga daa walaalo FIFA daahiriyaa leh waxa madaxweyne aad u qaali ahaa walaalo marka iyo dawalal afka haygelin dadka afka haygelin cidna aan caayn ma shuban soo fadhiisanin mun duniyana caayo iyo da marka inu halka uga wallahi walaal maan abu maan fahmin walaal minshu ugu wacan yahay hadu meel wacan yahay halku shali fadhiyay bade kaga maan dacwoodin moqti أدولي عاد بانكو سلامي عاد بانكو سلامي يا ولانو
adum waxaad ka taqaana siyaasada suldaanka anu siyaasada waxaan ka aqaana intaan ku noolahay baan siyaasada ka aqaana siyaasadu waxay tahay in intaad ku noosho ba siyaasada la yiraahdo moqt siyaasadu ma wax inta meel loo fariisto la cabo la dhigmaha siyaasadu dawa ka wadadeeda ii hagaajiya ka dhaqtarkayga ii hagaajiya kama taqaanay noloshayda aan anigu ku noolahay ii wacnaysiiyay qurxiya kama taqaanay aan faa'iido ka helo ka dalkayga qurxiya ka dhisa ka beera ka kalahayo quruxdooda markaan arko aan dhaado alla ilaahay wadadan inay ii qurux badnaato dee siyaasadu wacaynkaasi weyaan kaasun baan anigu aqaana markaa dee mataqaanay qof wanaagsan siyaasi wanaagsan oo dee mataqaana dalkii dhisaya dadkii dhisaya kaasun baan anigu siyaasi wanaagsan aan qaanaa laakiin mid waxlaali wixiiisu kordhinayaba aanay jirin waddo aanan ka helinino biyo aanan ka helinino caafimaad aanan ka helinino mataqaanay dalkii uu qariban yahayo xashiish iyo maxaa taqaanay siigo iyo boor meel aan ka maro aan garan lahayo gaari haddaan raacan sarada daanta daanta uga gudub iyadoo beerkii cadsaado labay kala noqday aan dhinaca kale u gudbayo oo haddana lagu leeyahay dowlad baa horumar samaysay horumarkay samaysay maxay tahay waayay bal iga sheekay aniga maba garanaya dee thank you walaal waa mahadsan tahay thank you walaal waa mahadsan tahay marka su-aal in laga jawaabo walaal mahado su-aalaha qaar baa u baahan in laga jawaabo marka daawanaya waa shicibka ku daawanayay aadna waan idin qadarinaya aadna waan idin soo dhaweynaya dhammaantiinba ilaahay walaal kuwii horumarkayna gaadhsiin lahaay salaanka inaga saar lahaa ee nabadi lahaa ilaahay haynoo keenaan leeyahay dhammaantood ba waan uwada maliyadjibuuti baan u ducaynayaa kalilkaan u ducaynayaa nfk baan u ducaynayaa wada noolaadan leeyahay dhammaantiinba ilaahay mataqaanay horumarka ilaahay nabad ha idin siiyo ilaahay waxay isku afkarataan ha idin siiyo ilaahay ha idinka dhigo ummad iyagu isjecel oo iyagu mataqaana iskaashada ha idinka dhigaan idin leeyahay ee waan idin wada jeclahay dhammaantiinba mar walba horumar baan u rajaynayaa horumar waan rajaynayaa anigu qofna kama soo horjeedo qofna kama soo horjeedo qof walba anigu waan sabool qof walbanawadanina waxaan doonayaa inaad mataqaanaay moqofkayga aana idin igulainaad dabatana aad ku saboorgelaysa wadani ayaan aad iyo aad u jeclahay midda kale mid waxaa ogaataan way iga baahan tahay walaal duco xamar way iga baahan tahay maxaa xamar ducada u diiday ya ilaahay ku tabantaabiyo walaal mawduucu wuxuu ahaa mawduucu wuxuu ahaa caawa waxaan ku lahaa hambal iyo xisbiga wadani wadani baan caawa mataqaanaay aan la caweynayay siyaasadmidkasoo mariyo mar walba aan arkay inaan mar walba isku adtaagno inaan mar walba hubkeeni ka dhiganaynu ku dagaalamaynay inaan mataqaanaisleenahay wiiqa ama hoos u dhiga la leeyahay waa qabyaaladayste si ogtinba soomaaliya oo dhan qabyaaladaystaynu wada nahay qabyaaladda waynu wada isticmaalnaa way inagu wada jirtaa waynu iskaraynaa marka qof inaad ku adtaagta tahay qofkaas waa qabyaaladayste ma aha xaaraam weeyaan qalad weeyaan waa haddayn runta isu sheegayna weeyaan
Yeah. مر الله علي مر كي أركان إيش هاي بالك هاي قاضان أركان أنا ولا ودني بيروح يصورنا يعني دع يصورنا يعني قبيل كدع أنا يصورنا يعني دع ما كسي كله هو قبيلة دي استودن وهو ده هدو قبيلة دي استودن قبيلة دي كل قبيلة دي ودتين ما أنت بقى والله على أرد قبيلة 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 يعني يكون ذكر توالي كلنا هل كان من سوين ولا من سعر ارتين سيدا أي واحد كلكوا دجال لما واحد كلا لكوا دجال لما إيش كده عفوا حا من لا إذا كلا تلنا يا أولي بقى هو يا فقش هو يا فقش حتى كده واحد عبد غني هو ما أنكوا فاهميني وني أرتك كان مدن أسمعش أشد أي ضد أشي كذا ضد كوا عايز كده تاجر يعني كلمي وحن لنا وضني وحن لنا هاي قولي كبني من نور رجينا وضني وضني وحن نور رجينا إنه قول استنو رجينا هير وضني عدم بحالك كتير وأوش هذا وين سو دعاني عدم أن تيمبا وحن ذن لا هاي إلى هاي كوي متقنا قوي شقبت هاي نقدكو إلى هاي هاي نجار سيفن كله وضد خير كقبته إيه أنا ده إلى هاي كدكو كوي وانك سلام عند الله وانك سلام فقشت بحاول تقانتها حنو عقنا فقشتها أرانا ودي ما كرانا يوم وقل مدحون آدي أدحون وما تقانا إسكا إسلم عشان مرور بو إسكا يسوع العلسان إذا كدكتي مركا إن وأنا وحيابها على الحمضة يددك كو أبورا ما تقانا إن حمانتا كو أبورا وهي أذيك هدي ما أنتو دل لقوكو سوع العليو لقو عايو كلمة أذيك أكتهي إن أذيك حمانكو كتهي هدي لقوكو سوع العليو قالو الحمو بطسي أبورا يسموك مركا عيرونو هر صومالد محاي وهيشا حمانتا محاي صومالد وهيشا محاي أجع عشا مرور بددك إني كلمة دحون كتر هذا أو عايز أو متقنع ما يوجع شيء وايو ها دو دن سكوا الديوان قلي كل جيم بودن سكوا الديوان قلي حمد كافي صارو كل جيم بودن سكوا الديوان قلي why not ودن بينو نعاوية لما أنتين بقى حمانت الناس كداية تد كان عايز الناس كداية قبيلة دنا إسكو عايسة نسكداية مفيعنا قبيلة دنا إسكو أتاقة نسكداية وحكل إسكو أتاقة يعني قفك هذا دون سحتة بيرسون الأتاق إن تكون سميسي قفك سجع حن سجع نعبت هاي وسجع دون سين أتاق تسجع أتاق لكن هكو أتاقين وقبيلة ديست هوا بأي أبو قبيلة ديست متين مكمية والله ولا يابا كور أبدا لا يابا ماذا وحكا ضنبيسان محايد كاكالا هاياي بس كبيد انكي تقبل هلا والله سومالي والله بس كبيد انكي تقبل هلا ما عندو يتروح عندك سي محايد يضل يدي اسرائيل وما عندو يدي انتشين ايوح الهاين سومالي ذا جيز كافر كورنا حلقا قادو اتوبي هالقوري تشيو يا كيس كأفريقيا أردن سومالي هلقو ريتشي إتوب هلقو ريتشي ما نلوي ترى الله تدوني سنة حكا سدي صور دقي فيسبوك شير كري ودقي سو حل يا وابلا يدين تشضيبا وحب الله أركبينا ضد آدي آد ضعيف لو أنا بلا يدين
markay tala gaarisay Itoobiya looga yeeray oo talisa tala ma gaari karto wadaad Itoobiya u yeedhan mooyaan Soomaaliland waxa soo kabayaan walaal waye wal looga baqayaa looga warwareegayaa loo iska qarinayo waxa leedahay maxaa lagu xiray aldoon maxaa lagu xiray aldoon maxaa lagu xiray waye in yar mu ka yar hadlo arintaas u taataabto waxa leedahay Itoobiyaanka in waxaan inaga qabto wiiriyo dhab wal xiray jeelka la dhigay maxaa loo xiray xagga kalena saasun baa loogu taliya Itoobiya looga taliya marka waa sirfa ka tay waana idin soo dhigaya waxaan idin soo dhigayaa Facebook aan idin soo dhigayaa share gareeya wada dhageysta taladiina beri hore go'aankiin la gooyo wallahi beri hore go'aankiin la gooyo Soomaali adinkuna maantana halka warwareego waa qabyaalad waa xibsi qabyaalad baad ka tahay kan baad ka tahay kan baad waxa ku wareegaysta waligiinba hadona dab madaxa leen ka wada jaro wallahi wani waalan maaha nin waalan maaha wallahi bilaahi cudoon cudoon boqol nin oo laysi soo taagay ayuu wallahi bilaahi ka fikir fiican yahay oo ka maskax badan yahay oo wuxuu ogyahay inaanad adigu ogeyn halkaas aad kaga soo qorisaa keyboardka waa nin waalankaas maaha nin waalan wallahi bilaahi he knows waxaanad adigu ogeyn buu ogyahay That's your personal ID. Maha my personal ID maha. Waa waxa jira weeyaan. Adana indhaha iska tuurino. Oo hadaan mandalo. Hadii aan anigu anaan taa ka warwarinin tomorrow wadankii layga la wareego. Oo madaxa layga qabsado oo aniga layga dhigo slave layga dhigo oo aan anigu Itoobiyaan u sii shaqeeyo ta iminka kiliga ku jiro tu ka sii xun aan anigu galo oo madaxa layga qabsado oo dalkaygii layga qabsado mar walba layga qabsado lay xukumo maxaa markaa ay tala xaggan ku dambeynaya wallahi inaan caloosha ku hurinayna waa run weeyaan wallahi inaan dad halkaa baan iminka idin soo dhigay goor dhow markaa sheer garay oo dhageystay caloosha idin hurinay mar hore laydin ka tashad wax laydin arkayna dad ki dadka ugu liita ugu daciifsana Soomaali team baa laydin arkay wallahi billahi tallaah adunkuna ku meereysta maanta dhan qabiil iyo waxaan sagaar ka bagsan maanta dhan halkaa ku meereysta aldan xamar ka dooni hadaan walaal xamar waxay tahay xamar ma yahud baad digtay dad Soomaali baad digay la tagi garay maxaa xamar ku jaban waxaan kaga jawaabo walaal wariyare wadani caawo ila salaad baad gelin wadani yaa guushu waa wadani yaa wadani waa Itoobiyaanka inaga celinaya moogta Itoobiyaanka wadani waa inaga celinaya wadani waa ina siinaya mataqaanaaye in maxay tahay aqoonsiga wadani waa marka guushu waa wadani ah ila dhageysa wadani wadani khaladka uu galay yaa khaladka uu galay iminka aan sheegayay iyo nimanka aan sheegayay ee mataqaanaaye ana jiidada laga soo waayay ee la soo xareysanayo waxaan oran lahaa dib uga fadhiiso dib uga fikir baan oran lahaa dad fara badan baad ku lus garanaysaa sheekada ayada hadalku waa xidhan yahay yaa batan wadani waa wadani waqal kadaaya waa wadani wax badan karaaya waa wadani waa wadani
مقالي سهيست كل مية فارح هو نوت حم قادوا هيست كل مية أنا قصاص أنا قف حنا أنا قفرم بنا وان قادوا هيست كل مية هاي حم قادوا توضني من قاضية تكل مين قاضية رد من قاضية نظر بون قاضية بحن قاضوا يا يدي ذي إدني مي ذي ذن ده كين أذوق كل مية أذوق وضني أكو ير نقني إن شاء الله أكو ير نقني يا نلاش عصب ولا الإله أكو تاجر ولا الله ما حسن تاعي أدي أدمن دمان تيم بإذن وذا السلام يا أدمن وذا السلام يا حين ولا إن هاي دم تقعنا لقيا بحب إن دم من أنا تقعنا عودي كل مية كهلا لكن عوا فيفا ودني من ولا إن هاي ودني هاد قول يستو ودني قوشة هاد قاعدة ودني هاد كهذا ودني سترونج هاد نقدر تسي لما تيم بس أصلا كي قلت لي حين لي هدي هبين يدين تهبين وناكسن ما له هدي أنت ما له في عن هدي أم تقعنا إما كصوت وستين تعرر وناكسن بندن لي لما تيم به حان إذا كله بلا مينا سكتشوتشي نبقى بيالد يا ثانك يو طب ما حسنت ولا لا ما حسنت هذا ما حسنت لما انت بدك تيجي خيري ابن اسكو ابنهاي انت عين هود الدو كل ما ينو حد كيف تيجي لما انت به عارف ما تكون صحيح لا فيفا وطني فيفا وطني يا أحمد كوسيا هذا ده دمن تيمبا هستا وضنينا وحكلا صباح ده يوتيوب كلا صباح وده جيس تعدين كشعلان دهونه لقيا بيرت ولينا وضن كود بيرتن كل جيمبا يا وضن ضد في عم بتشوجو قلب في عم بتشوجو قلب وناكسن بتشوجو دين سود ويني كوسود دو هذا يا كوسود دو هذا وضن يا دمن تيمبا يا أدمن سلام يا دمن تيمبا سلام سريبان كلفونيا أنا أدمن كوس سلام يا